warayn walaalayaal dhammaantiin, gabdho, dhalinyaro, uqaal, siyaasiin, bahda saxaafadda, mas-uuliyiinta isbiridoonka dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga tacsiyeynayaa waqtiga dheer oo aad fadhideen oo aad ku soo bixiseen runtii inaad dareenkiina cabirtaan oo weliba aad la wadaagtaan bulshada Soomaaliyeed oo isbiridoonka meel kastay joogaan dareenkiina. Arrinkaas waxay muujinaysaa runtii joorni dheer iyo waddo dheer oo aan soo wadnay muddo dheer. Isbeddeldoonku ay soo wadeen 2 sano ku dhow oo aad moodo inuu maalinba meel soo degayey. Waqtiyadii ugu dambeeyey oo uu gaari lahaa goolkiisana weli wax ka dhiman yihiin. Waxaa lagu kala baran yahay waddada in marka ayna weli caajisin isbeddeldoon oo ay weli garbaha ishaystaan. Waa guul, waana in kugu mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan runtii aqbalay oo aan soo dhaweynayaa sida sharafta iyo karaamada leh oo runtii tuhunkiina iyo dareenkiina xambaarsan oo aad igu doorateen hoggaanka isbeddeldoonka Jubbaland, ayadeena waan aqbalay, waana ku mahadsantiin. Sidoo kale waxaan codsanayaa tiim xoog badan oo runtii beelaha Soomaaliyeed ka kooban oo rag iyo dumar bale aqoonyahan ah beelaha Soomaaliyeed si u dhan yihiin Jubbaland degan matalo agsaga dhifboor ah ama golo fulineed ah ayaa dhisan oo gadaashayda geesahayga fadhiyo ilaa hortayda fadhiyo oo aan jecelnahay inaan isku garabsanno geediga iyo hayaanka. Aan rabno inaan Jubbaland meel wanaagsan ku furno. Iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin, hanana lagu soo duceeyo, hanana lagu taageero. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinkugu bogaadino oo idinkugu bishaareyno runtii dadaalka dheeraaya oo lasoo maray kadib inaan 2 qodob idin hortiina ka ballan qaadno inaan idinku hogaamino. 2 qodob oo ah ugu horeyn wadajir iyo cadaalad oo ah calaamadaha meeshaan noogu qoran inaan idinku hogaamino oo aan isu keeno walaalaha Soomaaliyeed oo degan Jubbaland ilaa inta ay ka gaaraan yoolkooda ah inay dhistaan Jubbaland la wada leeyahay. Oo aan ka saarno beelaha reer Jubbaland dego say u dhan yihiin in Jubbaland kala qaybsan oo la kala leeyahay oo qoloba ay meel gaar wax la degto inaan qodobka asaga ka baxno. Jubbaland loo siman yahay mabaadi dhab ah xambaarsan oo meeshan laga akhriyay maanta lagana akhrin doono inta hartay oo ku cad war saxaafadeedkeena aan ku hogaamino ilaa aan ka gaarno Jubbaland sax ah oo u dareerto doorasho xor iyo xalaal ah oo ka dhaxaysa bulshada reer Jubbaland. Intaa kadib waxaan rabaa inaan in yar idiin sifeeyo, dib idiin celiyo anoo soo gaabinayo maadaama waqtigii ugu dhammaaday. Jubbaland waxaa ka jira isbeddeldoon. Isbeddeldoonku waa hal jir, hal baadhi oo samaysan buu ahaa oo beelaha Soomaaliyeed ka kooban. Halkaas jir waa kuma. Waxaan rabnaa inaad qof walba ay u caddaato meel kastuu joogaba isbeddeldoonku waa kuma, waa qofkee. Qofka isaga ah calaamadahaas leh oo laga dhexelo calaamadahan sheegi doona haddii Ilaahay idmo ayaa isbeddeldoon ah. Qofkii laga dhex waayana waxaan leenahay ku soo biir oo ka mid noqo. Kow, Jubbaland isbeddeldoonkeedu waxa weeye waa bulshadii Soomaaliyeed oo hor istaagay oo gacmaha isu qabsaday tareenkii dheeraa oo soo socday muddada 8 sano oo Axmedweyba uu driver-ka ahaa oo dulmiga, cadaalad darrada, kala qaybinta, boobka ku salaysnaa tareenkii noocaas ahaa. 8 sano kadib inuu haddana 4 kale nagu soo noqdo tareenkii noocaas ahaa bay ayagoo gacmaha isay soo istaageen. Horta nimankaas weeye waa dadka noocaas ah isbeddeldoonku. Qodobka labaad, mar haddii tareenkii la celiyey oo taakay u dhigeen isbeddeldoon waxa weeye dadkii iyo bulshadii Soomaaliyeed, dadkii idda isu yimid, odayaal dhaqameedka lahaa, dhalinyarada lahaa, gabdhaha wiilasha lahaa, siyaasiinta lahaa,
oo isku baxaystay in wax ka bedelaan wixii hore ay la yimaadaan oo mabaadi iyo nidaam la yimid ay wixii hore ku bedeleen oo iclaansaday kaasoo akii lagu dilay lagu dhaawacay lagu jirdilay lagu tarxiilay qodobka saddexaad isbedeldoonku waxa weeye waa dadkii hor istaagay mabdi'ii guracnaa oo kenya ay ka abaabushay nairobi oo ay ku kala qaybiyeen isbedeldoonka oo ay yidhaahdeen isbedeldoon oo dhan wuxuu leeshiiyey axmed madoobe iyagoo rag ka mid ah isbedeldoonka kaxaystay axmed madoobena ku daray dareenkooduna uu ahaa dowladda kenya markaas inay isbedeldoon tirtiraan oo ay yidhaahdaan wuxuu ahaa wax soo jiri jiray oo maantana dhammaaday axmed madoobena jeebka loo geliyo dadkii hor istaagay oo yidhi maya waan jirnaa waana kan deegaankii baan leenahay dhulkeennaan leenahay dadka heshiiyey in heshiiskooda waa heshiis gaar ahaa isbedeldoon ma aha mana aqbalayno welina waa noolnahay dadkii yidhi weeye isbedeldoonku qodobka afraad markii waxaas kenya ay dhoobtay ay damceen inay beesha caalamka qaar ka mid ah ay shaati u huwiyaan oo ay koofi u saaraan oo ay yidhaahdaan okay isbedeldoon waa heshiiyey waana dhammaaday wuxuu leeshiiyey axmed madoobe saa darteed haddaan nahay beeshii caalamka waxaan aqoonsannahay oon soo dhoweynaynaa in isbedeldoon iyo axmed madoobe heshiiyeen wixii u dhoodhoobayay james wan ergeyga qaramada midoobay u fadhiya soomaaliya uu gacan ku siinayay dowladda kenya axmed madoobe oo uu qoraallada ku caddeeyey dadkii hor istaagay oo yidhi waxaad sheegtay waa khalad jubbaland-na dadkii iska lahaa qayb kama aha waxa meesha ka dhacay mabaadidanadana kuma jirto waxaad sheegtay oo qoraallada ka daba qoray oo caalamka u sheegay oo ka hadlay waa kuwaas isbedeldoon qodobka shanaad isbedeldoon waxa weeye ta keenay halkan joogno mabdi'ii noocaas ahaa kuwa halkan ku furay oo maanta mabaada-ooda ku qortay looxaas weyn oo doonaya inay sii wadaan mabda'a asagaa ilaa ay gaaraan meesha laga rabo oo ah in la helo jubbaland la wada leeyahay isbedeldoon horta waa dadkaas ka kooban shantaa qaybood waayo shantaa sifay leeyihiin waxaan soo dhoweynaynaa marka qof kasta oo soomaaliya oo reer jubbalandar ah oo meeshaa u dhashay degan oo mabda'a noocaasa ku sifaysan oo aaminsan waxaan leenahay welcome on board walaalaha ku soo darsan qabiil gaara ma leh gobol gaar ah ma leh waa jubbaland saddexeeda gobol dhammaan qabaa'ilka dega laga soo bilaabo raskambooni ilaa gorayaale dadka degan oo reer jubbaland ayaa ku midaysan isbedeldoon waxaan leenahay ku soo dhowow garbaha qabso waxaan dhisi doonaa haddii ilaahay idmo golaha dhexe oo la yidhaahdo golaha ay ku midaysnaan doonaan dhammaan beelaha soomaalida jubbaland dega golahan hadda aan hogaaminayna waa golihii fulinta wuxuu u furan yahay golaha asaga ah cid kasta oo degan jubbaland shuruudaha iyo nidaamka aad uga mid noqon kartana waxaa kula wadaagi doona golaha fulinta waana wax cad oo aan qarsoonayn weeye waxaan leenahay ku soo dhowow kana mid noqo intaas waxa weeye waa sifayntii aan sifaynaynay qofka uu yahay isbedeldoon waxaan rabaa inaan ku xujiyo calaamadaha ka muuqda dhabarkayga oo ah isbedeldoon yoolka aan u socono muxuu yahay waxaan bedelayno ma aha axmed madoobe bas ah ma aha waxaan bedelayno waxa weeye oo aan hoggaanka u nahay waxay tahay qodobadan meesha ku qorno sideedda ah baan rabaa inaan bedelno waxaan ku bedelayna waan ku qornay waxaan bedelayna waxay tahay cadaalad darro baan cadaalad ku bedelaynaa haddii ilaahay idmo waxaan bedelaynaa colaad waxaan ku bedelaynaa nabad haddii ilaahay idmo waxaan bedelaynaa qof jeclaysi waxaan ku bedelaynaa qof aqoon leh oo hadday imtixaano iyo nidaam la raaco procedures la raaco qofkaa asagaa uu noqdo qof xaq u leh oo xaq ku leh qiimaha uu leeyahay waxaan bedelaynaa dabadhilif dal shisheeye u shaqeeya oo mabaadi' shisheeye xambaarsan oo shacabkiisa ku gumaado aakhirkiisana la tuuri doono la dili doono
لأن كل شقيني يمرك كجار دنتو كلها وادليا أو واحد شرو عالم كتير وياه قف كنا عاسة إنا بدلنا وأنا كوب بدلنا قف مواطن ها ودنيا دل كيس تشعلي دت كيس كاس أنا كوب بدلنا هذه لا إدمو وحرمنا إنا بدلنا قبيالة ده ريهبل وحلي ده إنا كتقنو وحنا مثلنا مبدأ لي ده قبيل كو والتعارفه وأنا نسكو جرنا أو كليا إنا نسكو دلنا معها إنا نسكو إحنانا معها إنا نسكو بابنا معها قبيالة ده بدلنا هذه إله إدمو وحكوس عليه سان قبيالة وحنكو بدلنا قرن وحلي ده قرن سوماليات مامل قبلات سوماليات والنظام كو كشقينا ينقض النظام قرن دستور شرعي هو صح حاله قفك قيمه سيء وحتركي سوء يا وح وقرن عيا وح وجويو وأن ريه بالقصة لي سنين أيام دورنا إنا كنا دي لا إدم أنا جو وقت بدن كهل الدونه مبادئ ده عن لنا يا دي لا إدمه وإنت أنا قصة كنا ما دونين حان ربعنا لو ذا قدر ما برشة الصومالية ويقوه الرئيس دولة الصومالية إن الله بقى ده كتح دران ورسحافات كانوا وكو حسين هاي فرمارين بان أغدى غيا وحاوية سياسة ده هم مانتا سعودة وكلا قوركا هان نقطو شراركا اللوضو ولدونا يلي سقو كانوا مامل قبلية ده يدورو ده فدرالكا حان ربنا اينا نشيغنو دورو ده فدرالكا وهو قامية كيا هاي مدحوين كيا هاي محمد الله فرماجو labada gole ee baarlamaanka inay ka taxadaraan in shirarka maanta socdo ay ugu yeeraan axmed madowe iyo tiimkiisa inay ka qayb galaan oo ay ku mutlaan bulshada reer jubaland waa ka digeen arinta ayada waxaan leenahay is afduub waa dhamaaday reer jubaland waa tashadeen hoggaan ay leeyihiin bay ku mideysan yihiin أحمد مدوبة أنا برشدي سوماليات با تورتي أو جبلاند جنيد دورد سومالي أنا وا تورتي بل عالم نوا تورتي ومدة هذا كسوع لسان وشركة وكم تلو رجبلان وخيام قرن وخيام شعب وخيام ديجان وي ما نقبل الدونه أدي لا إدمو وحق قتل يعاون وحوي وأف مدو كلية كسمعين حب بقاستا وأنا لو ده دقيني متلاذة وكفر دي جبلان وأفمده وكلية مانت بلشدة الصومالية ده كبر لارن أسرع وكحوق بدن وكثر بدن إنه أسرع كمتلو سواء نوع عاء أنا قنصنا هيسن وأنا كده دقينا سواء كلا وحنا كده دقينا بيش عالم كه ويان المودين أي سي أي قرب وسين أيان غير جبلان أي علا يسنا أيان المودو إن العلاد كتحدران معمول كأيو ماذا إحنا ماذا الله بحية هذه كنا ما بحسان لكن وكيلة تهينو أورجانيزيشنات وكيلة كتهين علاد ككسبانين الشعب كر الجبلان هذا عكرتو إن معمول كله وريجان قاد ما تعول إنسان إنسان بريتنا أيديان كود كودي دام كودها نومي ما كرت حق بينه ويا لنا يعني. قطب كاسجا وحنو شيء جينا بيش عالمك أو هو جامين أيو وكيل كيو أنت. على أن هاي عندها كلاقات جبلان دتك دجناء وشعب كهاي مسؤولين تيسي وحقاد ودواد دي ذن من الدون يعني. صاحب هنو قصبين هنو دو دوبين وحنا الدونين. هذا ترى أنت أسكسي أتكيستو فريتان كودري نو حيتا يدو قرال يدو عدا انت با حد غاري دون تا وقتي رجبلان اي كويرهدان منو ايمان كرتيد منا كل حد لين اد غاري دون تا هكسبن اولاداس ديب اوغو نوقو مواقف تخلدن او قادتي يو كو هدا كو سوتو ديب اوغو نقان كلن ادي عيدا تو غامني سبا وما سنتين السلام عليكم ورحمه الله.